waxaan halkan isku soo taagay inaan xoogay kelmada ka idhaahdo sidaan la wada socotaan. Waxa ayaan dhaweyto oo imanka 3-4 ka dambeysay xukun uu ku dhacay oo xukun lagu dhawaaqay in xukun u dhacay muddo 2 sano lagu xukumay jeel Jaac Maxamuud Aadan ama Cabdoolaal oo ah sarkaal ummadda reer Soomaaliland ay wada taqaano, si wanaagsan ay ugu dhargsantahay taariikh nololeedkiisa iyo Soomaaliland halka uu ka yahay iyo waxa uu ka ahaa Soomaaliland iyo Soomaalilandta maanta la harsanayo, inuu yahay afraadii tirada yarayd ama xubnihii tirada yaraa iyagu maanta ta maanta lagu faanayo ee la harsanayo naftooda u soo huray sharaf iyo magac weynna ku lahaa. Kana mid ahaa xubnaha 2-3 ee ugu kana mid ahaa 2-3 xubnood ee ugu sarreeya howlgalladii SNM ay samayn jirtay ama dagaaladii waddanka lagu xoreynayay raggii ugu faraha badnaa ee howlgallada samayn jiray ahaa. Waxa aynu wada dhageysanayna oo wada maqalay eedeymaha lagu soo eedeeyey Jaac Cabdoolaal sarkaalkaas lagu soo eedeeyey xaqiiqda eedeynta ku dhawaaqaya ama xukunka ku dhawaaqaya oo ku sheegayay in aan dembiyada lagu soo oogay aanu qabin jaamacaanu qabin. Haddana ay dhacday markii uu dembi loo waayey in lagu yiri nin aa isku reertiin ama nin abaad xamar kala hadashay, saas darteed 2 sano ayaa lagugu xukumay. Way fiican tahay inaan ciidamada la siyaasadayn, way wanaagsan tahay in ciidamada la dhowro, waana waxa keliya ee ciidamada iyo nidaamkoodu ay ku habboon tahay inaan laga hadlin, laakiin cidda hoggaanka waddanka ahi waa inay iyadu ugu horreysaa inaan la siyaasadayn ciidamada arrimahooda inaan la siyaasadayn. Qof kasta oo maanta Soomaaliland jooga ama xil haya ama yuu haynine, nin ay ilmaadeeriyin baa xamar jooga uu la hadlo. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd uu xabaash ka dul hadlayay Cabdixaashi wuxuu waa mujaahid weeyaan, Dalaale mujaahid buu noqon waaya, Cabdixaashina mujaahid buu noqday. Waxay noqonaysaa siyaasadeyn bay noqonaysaa. Cabdixaashi oo la garanayo inuu guriga sare ee Soomaaliya madax ka yahay ayaa noqday mujaahid reer Soomaaliland. Dalaal oo ah raggii soo dhiciyey naftooda iyo waqtigooda iyo hantidoodaba geliyey isagoo dhalinyaraha naftiisa u huray, maantana inuu isagoo 70 jira xadhig dulmiya uu ku galo Hargeysa oo wax aad looba xumaada weeye. Ma doonayo inaan ku fogaado arrimaha ciidamada, laakiin waxa cad in xukunka ku dhacay Dalaal aanu ahayn xukun waafaqsan cadaaladda. Markii lagu eedeymihiisii la yidhi codka la duubay, codkiisii ma la isku raacay inaanu codkiisii ahayn, iyadoo maanta aynu joogno qarigii 20-aad oo qof kasta oo binaadana soconaya codkiisa la samayn karo, oo xataa qofku isagoon dhaqdhaqaaq iyo socod loo samayn karo, in maanta inta la isku dayo in la malaawaalo codad, haddana markii caddaan waayeen lagu yidhaahdo inaad waxaad la xidhiidhay qof xamar joogaad la xidhiidhay, arrintaasi waa cadaalad darro. Ma geeyo Jaac Cabdoolaal, ma geeyo Jaamac. Haddii uu dembi galo waa raggii maanta creditka bankiga waxa uu yaala waa raggii maanta isticmaali laha wey. Jaamac waxa maanta uu ku badbaadi lahaa haddii ay cadaaladi jirto, wixii uu Soomaaliland usoo qabtay buu ku badbaadi lahaa, ayuu ku badbaadi lahaa xataa hadduu dembi galay. Waxaan leenahay Jaamac xorriyadiisa loo soo celiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixna waxaan leenahay arrintaasi waxaa loo tirinayaa inay adiga ku fadhido. Madaxweyne
وأنوين نكلا إلى هذا شام مانتا وأن حميلينين عفمات كيس مرك الله يجو أن حميلينين حرقة يو تعترطون أن حميلين كحريدي سوسودة ملحوين أن شام وأنن أتقرن سشام وحوضا كانوا صوغ علي يوحي هاي أتقرن سوي شام وأنا أدق هذا والرمينين مركا شاع شرفتيسة يعني لقوا عيار المدحوينة ده أن شاع قرانا إنه يعني شرفتيسة كوا عيار المانتا أن ضدك أن أما ضدك حارقة شاع مع كذا أن قضي مظهرة ضيا مقالوا ينكا أن وحنا لنا شاع ولا ليا شاع كل جيني ذكر واحدنا شاع سومال لام بكحري أن شاع قفي ذكر إذا كحرن معها أن مانتا حارلا إن كتشرنا السوسو بحية فر بدني وحي خلق الجلين يعني عفمات كينا وحي خلق الجلين يعني وحك الصو ما دام حال ذي سكتشران يعني أي خلق الجلين يعني مركا واحد كقعد سنة كان حريد يسوي هلي دون هدي لا يكده كان أنا ما عدو كحرية هاي إذن كون ما عدو كحرية كامع كان سومال لام بكحرية هاي كان أهل جمياشي بكحرية هاي كان وقف قف كستو الرئيس سومال لاني ومانت الدولار القرن ايو وحاو يهي وحاو وها عدة مانت تشامع ان اسلا كريدت كاكحو مايانا وحبو وغسو روبي مايان سادرتين وحان لان وحان دكاعد سننا ان انا ايدون مارتي مقالو يكينا انا ايدان ربشدوه فايدو ينو كيني مايان مركا انا ايدون استجسان شاعنا وزكسو بحدونا ان هدي لاي كردقو واستجسان وأيضا مارتين يعني خلخل ينبت تقول يدينا يا حالات عاف ماذا ودن كتشرة يعني كينين السصاب حي راسي بمطار هاي راسي يعني خلخل نوكا ما تقعد سننا سكسوغا إن شاء الله تعالى جعبو صابح دونا عدالة نوهي لدونا